musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta hortagay golaha wakiilada Puntland oo ay ka horjeediyeen khudbadahooda iyo qorshayaasha ay doonayaan inay ku maamulaan haddii la doorto. Dhageysiga khudbadaha oo u dhacay laba qayb ayaa waxa ku horeeyay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee 2019-2023 waxaana ay ka koobnaayeen ilaa 21 musharax oo ay ku jiraan siyaasiyiin hore uga qayb galay doorashooyinkii hore ee Puntland iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda Puntland. halka musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweyne ku-xigeenka ay u wana gaarayeen ilaa 12 musharax. khudbadaha ay soo jeediyeen musharaxiinta ayaa intooda badan ay kaga hadleen amniga, tayeynta ciidamada, dhaqaalaha, horumarka bulshada, arrimaha federaalka Soomaaliya iyo sidii Puntland loo gaarsiin lahaa doorasho hannaanka xisbiyada ah. si kastaba berri 8 January ayaa lagu ballansan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maxamed Cabdulqaadir, Star TV, Garowe.